waxaan halkan caawa ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan sidii aan ugu soo bandhigi lahayn ula wadaagi lahayn bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba xog xogtaasoo ku salaysan safar bishan 8-deedii ilaa iyo maanta oo 7-daan aan dalka uga maqnaa ee soona kala maray labada waddan ee waddanka Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo waxyaabihii aan kala soo jumbay. 8-deedii bisha ilaa 19-kii Abriil ayaan waxaan ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta. 8-deedii ilaa 11-kii waxaan joogay magaalada Abu Dhabi oo aan kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda qaybo ka mid ah oo aan uga wada hadalnay waxyaabo badan oo khuseeya Puntland oo ay ka caawin jireen dalka Imaaraadka Carabta oo ugu horreysa dhinaca nabadgelyada, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta dhinaca ganacsiga iyo arrimo kale oo badan oo la khuseeyay. Runtii wadahadal dheer iyo iswareysi waxaa halkaa ka dhashay isfaham ku saabsan aragtidii siyaasadeed ee dowladda Puntland u muuqanaysay, taasoo ku salaysan in aan amniga gaarkiis wax loogu qaban karin haddii aanan horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka un hareer socon. Runtii arrintaas aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaa ka dhashay dowladda Imaaraadku in ay islamar Abu Dhabi anagoo joognaba ay hay-adaha khuseeya dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ay noo fududeeyeen sidii aan u arki lahayn, una soo bandhigi lahayn meelaha ku habboon inna laga caawiyo dhinaca ganacsiga. Sidoo kaleeto dowladda Imaaraadka waxaan horeyna qayb uga ahaan jirtay dhinaca gargaarka nabadgelyada bini'aadamnimo. Waxaan ka codsannay in Puntland marxalad adag ay marayso oo dhinaca abaaraha iyo tabardarri dadka danyarta ah ee ku waxyeeloobay abaarta faraha badan iska soo noqnoqotay, waxayna aan ka rajaynaynaa in ay si toos ah hay-adaha gargaarka qaabilsan ee deegaanada Puntland ay uga furan doonaan xarumo si aysan u noqon wax qayladhaan joogta ah iyagu ay uga mid noqdaan inay ogaadaan xaaladda dhabta ah. Waxaan rajaynaynaa gargaar degdeg oo dhowna inaan ka helno, sidoo kalena hay-adaha gargaarka ee dalka Imaaraadka waxaan rajaynaynaa inay xarumo ka furan doonaan dhowaan dalka. Sidoo kaleeto waxaan la kulannay Chamber of Commerce-ga Abu Dhabi, waxaan u sheegnay meelaha u baahan fursadaha wax maalgashi ee ka jira Puntland iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan dowladda Imaaraadku aan u gudbinay, khaasatan Abu Dhabi intii aan ku sugnayn oo ah magaalo madaxda dalka Imaaraadka, in dhinaca amniga, dhinaca khaasatan badda oo ciidamada BNBF-ta ay gacan weyn naga siiyaan inay awooddooda ay kobciyaan, maxaa yeelay waxaa soo kordhaya baahiyaha loo qabo ilaalinta nabadgelyada dhinaca xeebaha, maadaama dalka Yemen muddadan dambe uu qalalaase ka jiray hub iyo dad sharci darro ah iyo dad qasbadayaal mararka qaarkood ay xeebaha ka imaan karaan. Marka waxaan ku codsannay inay xoojiyaan dhinaca awoodda ciidan ee dhinaca badda, ciidamadaas oo ciidamada ugu fiican ee Puntland ka mid ah, xooggooda waxay joogaan dhinaca bariga ah, marka in lagu daro awoodda ay u leeyihiin ilaalinta dhinaca xeebaha Puntland oo ah kala bar xeebaha Soomaaliya 1600 kilomitir oo xeeba ayay Puntland leedahay, Puntlandna awooddeeda dowladeed hadda jirta kuma filna. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa inay codsigaygaas naga aqbaleen. Aan rajaynayno awoodda BNBF dhinaca badda in xoojin doono. Sidoo kaleeto waxaan ka codsannay maadaama ganacsatadu inta badan ay u baahan yihiin infrastructure dhinaca dowladda ka yimaada, dowladda Puntland ay awood u lahayn inay infrastructure-ka xoojiso, in ay qayb naga wax nagala qabtaan garoomada aan ugu talagalnay in ay badeecadu ka dhoofaan, khaasatan badeecadaha dhinaca kalluunka ah oo Puntland ay ku leedahay kheyraad aada u weyn. Waxay naga ballan qaadeen in ay awoodda airport-ka Boosaaso ay wax ka qaban doonaan, kilomitirka ka dhiman ku kordhin doonaan dhinaca nabadgelyadiisana ay wax weyn ka qaban doonaan si uu u noqdo airport baahiyaha caalamka uu qabo oo dhan buuxin kara. Sidoo intaa kadib waxaan u soo gudubnay magaalada Dubai oo xarunta ganacsiga ee Imaaraadka ah, imaaraddaas oo ah imaaradda ay hoos tagto shirkadda Puntland
dekedda la maamushay DP World ee runtii markii ugu horeysay mas'uuliyiinta dawladda ee imaaraadka Dubai ayaan wada hadal la galnay waxaan la wadaagnay xogta dalka dhinaca amniga khaasatan kiiskii lagu dilay Paul oo ahaa maamulaha dekedda Boosaaso ee shirkadaas maamusho maadaama shirkadaas shirkad laga leeyahay magaalada Dubai ahayd waxaan la wadaagnay warbixintii inteeda badnayd soo dhamaatay runtii aad ay ugu qarceen dadaalka ay Puntland sameysay iyo baaritaanka ilaa hadda ay qabatay inta dhimanna inaan si joogto ah wada shaqeyno iyagana runtii waxay si gaar ah noogu ballan qaadeen in awoodda ciidanka dhinaca booliiska iyo xabsiyada iyo saldhigyada booliiska ay gacan naga siin doonaan iyo awooddooda ee dambi baareed sidoo kale waxaan la kulannay gudoomiyaha iyo maareeyaha shirkadda DP World oo runtii aan la wadaagnay marxaladda dekedda Boosaaso ay marayso xilligii heshiiska la galay iyo maantana tabasho badan oo dhinaca reer Puntland ay qabaan iswaraysigaas xaguraysigaas waxaa ka dhashay in labada dhinacba daliilo ay ka muuqdeen daliilaha qolo walba ay leedahay ay daaweyso kadibna hadda waxaa la isla gortay in shaqo cusub oo xadidan oo time frame la isla qabto si heshiisku u noqdo heshiis macno leh oo fula waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inta bilaha waliba agoosto September in ay waxqabadkii ugu horreeyay oo ballaarinta dekedda Boosaaso ay fusho intaa gudaheeda inaan helno xal dekeddu si ku meel gaar ah ugu heli karto in containerisku ay yimaadaan runtii shaqadaas oo wasaaradda dekeddu ay wasiirkeedu uu la socday oo waftiga ka mid aha waxaan soo hadal dhaafay wasiirada ay la socday waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga wasiirka dekedaha iyo wasiirka dowlista oo aan u arkayay saddexda wasiirba inay ahaayeen wasaaradaha shaqada aan uga baahanahay imaaraadka inay yihiin kuwii ku habboonaa runtii wasaaraddu waxay isla qaateen raggii farsamayaqaanka hawshaas ahaa in si dhow loo wada shaqeeyo shaqadiina waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda wixii dhinaca iyaga ahna inay qabsoomaan wixii dhinacoodana inay qabsoomaan hab lagu xisaabtamo oo shaqada lagu dardargeliyana inaan heli doono sidoo kale waxaan la kulannay shirkadda Fly Dubai oo iyadana runtii shirkad aan rajaynayno inay qayb ka qaadato kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyadana waxaan ku codsanay inay garoomada Puntland ka soo degto runtiina wixii requirement ah ama noolaga baahanyahay dhinaceenana aan buuxinno iyadana wasaaradda ayaa gacanta ku haysa waxaan rajaynaynaa iyaduna inay gordhowaan ay bilaaban doonaan sidoo kaleeto waxaan ka codsanay in caqabadaha dalku galka iyadana la fudeeyo si diyaaradaha ay dhaqdhaqaaqooda u kabcaan dadka reer Puntland oo marar badan baahi weyn u qaba ama dhinaca caafimaad ama dhinaca waxbarasho ama dhinaca safar ama kuwa imaanaya ay dhib weyn kala kulmaan jihooyinka ay ka bixi lahaayeen maadaama imaaraadku meelaha noogu dhow ay yihiin in dhaqdhaqaaqaas la xoojiyo iyadana waxaan rajaynayaa haddii la helmo in mushkiladaas goor dhow laga bixi doono waxyaabaha lagu gudbo sidoo kaleeto waxa u weyn oo dowladda imaaraadka Abu Dhabi iyo Dubaiba aad ugu codsanay oo runtii ahaa hadafka ugu weyn ee aan ka lahayn sidii loo furi lahaa xoolaha Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Puntland in ay tagaan suuqa ballaaran ee imaaraadka oo runtii muddadii u dambeysay xayiraad uu naga saarnaa taasoo ah dhaqaalaheenna meelaha ugu weyn oo aan ku tiirsannahay xoolaha dadkeennu maadaama dadkeennu ay dad reer guuraa u badan yihiin wax soo saarkeenna muuqda ee sahlan uu yahay dhinaca xoolaha arrintaas ruuxadeeda runtii aad baa loo soo dhaweeyay gacantaana lagu haya waan rajaynaynaa si dhaqsa oo dhow inay u farbuurdoonto ballanqaadyadaas iyo isfahamkaas ku salaysnaa wax wada qabsi iyo wada faa'iid ama waxa afqalaad lagu yiraahdo win-win situation oo aan ahayn annagu keliya inaan wax ka dalbanayna iyagu ruuxadooda dalka inay maalgashtaan oo faa'iido ka helaan ayaa saldhig u ahaa runtiina aragtidaas aad bay u soo dhaweeyeen waxaa noo yimid shirkado aada u fara badan oo danaynaya dalkeenna maxaa yeelay dalkeenna kheyraad aada u fara badan buu leeyahay oo dhinaca kalluunka xoolaha iyo macdantaba waxaan kaloo iyadana xoogga saareynay si dhaqaaluhu u kobco meelaha Puntland ay ka liidato oo ah dhinaca quwadda korontada ee awoodi karta inay warshado abuurmaan sidoo kaleeto shirkada reer imaaraada ayaa dhowaan imaan doona oo iyaguna daraaso ku sameyn doona sidii loo heli lahaa quwad ballaaran oo suuragelisa dadka maalgashiga doonaya ee raba inay warshado iyo keensadaan haddaan taasi dhicin
horumarkii shaqal aantuna way sii baahaysaa. Hadafka dowladdan mar walba saldhigga u ah waxa weeye inay ku xalliso mashaakilaadka amni iyo bulsho ee jira ee dhinaca horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, sidoo kaleetana ay xoojiso hay-adaha amniga iyo sharciga oo ugu horreeyaan maxkamadaha, maxaa la yidhaahdaa, xeer ilaalinta, xabsiyada iyo boliiska. Labadaas arrimood inaan si isku mid ah u wadno ayay xukuumaddan qorshaheedu dowladeed u yahay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in ay wax badan ay ka fuli doonaan. Muddadaas ilaa iyo 19-kii aan Imaaraadka joogay, waxaan sidoo kale la kulmay bulshada reer Puntland ee ku sugan magaalada Dubai oo runtii aan isweydaarsanay warbixin, ra'yi iyo talooyin. Runtii aad bay uga mahadcelinayaan sida sharafta leh ee noo soo dhaweeyeen, sida wanaagsan oo aaraadooda iyo aragtidooda iyo baahiyaha ay ka dareemayaan Imaaraadka inoola wadaageen, iyo sida aan annaguna ugu dhiirigelinay inay doorkooda u qaataan. Wuxuu ahaa kulamo aada u wanaagsan oo runtii miro dhal ah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis Ramadaanka gudihiisa iyo dhexdiisaba inaan wax ka aragno isbeddelkaas, walow inta badan bisha Ramadaan caqabadaha xagga shaqadu ay iska yar tahay, markii uu yaraato ugu badnaato Ramadaanka dabayaaqadiisa inaan arki doonno waxyaabihii aan ka wada hadalno oo dhaqaaqa. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan si joogto aan ula socono, mutaabaca iyo dabagal joogto ah ku sameyno. Dadka hadda kadib wixii naga dhexeeya ay noqdaan isla xisaabtan, iyo in ay noqoto wax cad oo lagu shaqeynayo oo dhinaceenna u marna gaab iska imaan, dhalinna ka imaanin. Taas ayaa runtii ku dadaali doonaa. 19-kii bisha waxaan u gudbay magaalada Nairobi oo ilaa iyo maanta aan joogay. Runtii safarkaygaas wuxuu ku salaysanaa iyadana maadaama Nairobi ay xarun u tahay ama mararka baqaarkood si sahlan in la isugu arkay u sahlan tahay inaan ku aragno dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, gaar ahaan la ah saaxiibka Puntland, si gaar ah gacan uga geysta horumarka ballaaran ee ka socda. Qorshaha ugu weyn oo halkaas aan u tagnay dabcan waxa igu weheliyey markaan halkaa tagay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxyaabaha ugu waaweyn oon kala hadlayna waxaa ka mid ahaa sidii loo horumarin lahaa nidaamka siyaasadeed ee Puntland oo ah nidaamka dimuqraadiyeynta iyo habka doorashooyinka oo runtii shir gaar ah oo Soomaaliya oo dhan loo qabto, si gaarna Puntland loogu qabto maalinta Khamiista la soo dhaafay uu jiray. Waxaan ku soo bandhigayna sida ay naga go'an tahay, diyaarna u nahay inay doorashooyin qof iyo cod ay qabsoomaan, iyaguna ay gacan naga siiyaan. Iyadana runtii is-afgarad ayuu ku soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka arrimahaas ku saabsanna inay goor dhow ay bilaaban doonaan. Sidoo kale muddada aan joogay waxaan arkay safiirada dalal dhowr ah oo ugu horreeyay dalka UK ama Ingiriiska, EU-da, USA, Sacuudiga, Sweden, Norway, India, Masar iyo Kenya oo aan dabcan mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya aan aragnay. Intaba waxaan kala hadlaynay sidii guud ahaan arrimaha Soomaaliya xaaladda ay marayso, iyo si gaar ah arrinta Puntland iyo baahiyaheeda iyo waxa hortabinta leh iyo waxa ay nagala qaban karaan. Waxaan sidoo kaleeto meesha jooga siyaasiyiin aad u fara badan oo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ah, oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya federaalka ah in ka badan aan arkay, iyo dad waxgarad ah oo iyo ganacsato isugu jira oo Soomaaliya iyo reer Puntland. Runtii muddada aan joogay waxaan yeelanay kulan gaar u ahaa dadka reer Puntland qeybihiisa kala duwan oo xog wareysi dhab ah aan ku siiyay xaaladda dalku marayo, xaaladda Puntland marayso, iyo waxa Puntland laga filayo oo aan rajaynayno inay qaadato. Runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan si gaar ah oo saxaafaddu dib u joog ka ahayd. Iswareysi dhab ah ayaa ka dhacay. Waxaan rajaynayaa inuu sixi doono isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta bulshada reer Puntland ee dibadaha jirta bilowgeedu u ahaa, iyo dowladda Puntland dadaalada ay waddo inay usoo bandhigto si ay kaalintooda uga qaataan. Waxaa iyagana kulan gaargaara iyo mid guudba aan wada yeelanay madaxweynayaasha Jubbaland, Axmed Madobe, iyo madaxweynaha Galmudug, Master Axmed Xeef. Labadoodaba waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda maanta marayso, iyo cakirnaanta ka jirta muddadii laga soo bilaabo bishii 9-aad 2018-kii
shirarkii joogtada ahaa ee uu qabsoomi jireen dawladda dhexe iyo dawladda dawladaha xubnaha federaalka oo baaqday sidii arrimahaas waxa jira iyo aragtiyaha la kala qabana la isku soo dhaweyn lahaa aragti cadna laga qaadan lahaa runtii dawladaha aan la kulanay ruuxadood aad bay waxay walwal uga qabeen wada shaqayn la-aanta muuqata ee ka dhex jirta dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo dawladda federaalka taas oo mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meesha uu ku socdo waxaan si cad oo aan leexleex ahayn annagu la wadaagaynay dawladaha lagu tilmaamo partnership waa shuraaka leeyahay ma aha deeq bixiyaal kuwa la yiraahdo keliya dawladda waxaa jira processka Soomaaliya ee dawladdeeda lagu dhisaayo ka ah partner oo dhaqaale iyo waqti badan ku bixiya in ay iyaguna ay arrintaas si dhow ula socdaan sidoo kaleeto markii aan isla jexjexnay xaaladaha jira runtii waxaa soo baxay konseenno ama aragtiyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya Puntland haddii aan soo koobno waxaan caawo shirkan ka hor ruuxadeeda kulan yeelanay aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka socda aqalka sare ee Puntland u matala aqalka sare oo ugu horreeyay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farole Juurale iyo rag fara badan oo kaleeto oo la socday oo runtii labadaas oday oo ka soo jeeda khabiiradii xilligii ku meel gaarka laga baxay iyo dastuurkan sameyntiisa dood dheer iyo wada falanqayn ayaa waxaan ka yeelanay xaaladda dalka iyo meesha uu marayo iyo Puntland iyo waxa la gudboon waxyaabaha dhabta ee soo baxaya waxa weeye oo aan rabo inaan la wadaago dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba sida dad badan oo Soomaaliyeed ay walwal ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meesha isku socoto ayaa Puntland waxay walwal ka qabtaa habka wada shaqaynta iyo dalka sida loo maamulayo runtii khataraha ugu weyn ee Puntland dareemayso waxaa ka mid ah in nidaamkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey la gacan bidixaynayo oo wadadii loo baahnaa uusan ku socon waxaa nooga muuqata khatar abuuri karta in dalku uu nidaamka siyaasiga ee hadda jira uu caqabad aan hadhow la xalin karin yeesho dawladda Puntland iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay garowsan yihiin marxaladda hadda lagu jiro waa waxa afqalaad loogu yeero state building process waa habraac ama habsocodka dalka dib loogu dhisaayo waxaan garowsannahay inaan la gaarin meeshii ugu sarreysay ee qaanuunadii loo baahnaa dalkan in lagu dhaqo maadaama dastuur hadda uu jiro qabi qoraal sidoo kaleeto dastuurku wuxuu leeyahay mabaadii aasaasiga lagu heshiiyey oo ugu horreysa dalku inuu nidaam federaal qaato oo maaragtay lagu xukumo waxaa halkaa kasoo baxaysa dalka habka hadda lagu wado inuusan ahayn habkii lagu heshiiyey ama habka dastuurka ku meelgaarka hadda aan wadanno inuu caqabad ku yahay waxaa kaloo soo baxday dhaliil dadka nala wadaaga ama partnerka dawladaha walaalaha iyo saaxiibada aan iyagana faham darro inay ka jirta habkii ay noola shaqaynahayeen 2012kii iyo xilligii ka horreysay ilaa 2004kii waxaa nidaamka dalkan sababay in dawlad federaal dhalato in magaalada madaxda la tago in xubno in dawlado xubnaha ka ay dhismaan in dalka dastuurku meel gaar loo sameeyo in waxyaabahaas waxaa sababayay nidaam la oran jiray bottom up approach oo in hoos laga soo dhiso state walba gaarkiisa baahiyihiisa loo soo xaliyo dawladnimadiisa loo dhiso dawladda dhexana ay sidaa ku dhisanto ayay ahayd waxaa noo muuqatay habka ka duwan oo ah in centerka la xoojinayo hareerihii iyo maamuladii kaleetana la ilaaway taasna ay keentay dawladda dhexe ee xamar fadhida oo iyadu ruuxadeeda ku guul dareysata inay amnigii magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho maan xataa Maka Mukarrama culays badan ka haysano waan ognahay culayskaas faraha badan oo haysta wuxuu iloobsiiyey meelihii kale waxa ka jira taas marka waxaa dhacday dawladdii inay u muuqato dawlad aanan war u haynin ama aan la jaanqaadin ama la socon dareenada maamulada kale ka jira kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaado waxyaabaha sababay oo aan aragnay inuu khalad ka saldhig ku yahay waxaa ka mid ah nidaamkii wada shaqaynta ee dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo dawladda dhexe ee ku wada shaqaynayeen wuxuu ahaa shir dhowrkii biloodba barqabsoomi jiray oo lagu magacaabi jiray golaha amniga qaranka golaha amniga qaranka cilladda uu weyn ka soo baxday waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oo lahayn
نظام وضع شقين أبنية ومثلاً بنتلان لو اعتدى أبنية هيسته أي سنور وهين مدة قلم يقول هيسته قلم يقول مدة هيسته أي مدة هرشة ولا هيسته أي سنور وهين دولة ده مدة هيسته أي مارول بكيلومتر أفر إيو محل هذا مكة مكرمة هيسته أنا وأنور وهين وإحنا أخي قبل كريم هذا نمشي للربيع إن ذلك لقوه جامي ونقضي قلوا لما ما قعدوا قلها أبني قرنك ورنتي أن سي دبا أمة تلك إن باهذا ضدك الصوماليات مرحلة الصوص عطى في لايا باهذا مرحلة الصوص عطى في لايا وحال سوا فقسني هاي ضدك الصوماليات يدستور كلها إن أي تحي وحيابه ارتبين له ومرق قارقود حتى لا بقول يلا بيو طبعا كي مركي دستور كان كمل قار كان القرية لقول دغرة سوى النفاقة وحاوه الرئيسة إن دستور كلا دمايسرو دستور كلا يصير لا دمايسرو حلو قط على قال إلنا سماه جودي ككوان شنقف ودولد الصوم عابيسه يحمنه دولدها حمنها كا دولد فرارك قفف الصوم عابي إلا ما أنتوا الوجر لا بكون صغار طبعا لا بكون لا بيو طبعا كشقدي لسكر ربي لما طبعا وحنا سعب دولد بحل يسقه رستاجي إن حمنها كم النقضان إذا شقاد بدن مرق قاركود اللي هي دستورك أياد يقول لو قصوا هنا يروحوا مغنيسا ودخل دن وأنشرع هاي ما دام ضدك كرجوكتين توأهان لها أو كتر سنة مثل لها دولدة دولدة منها كاي مش كم غيهم سعى اللود جديد وحاسيد وكلا تو مش كم غنادي هبكي مدد عسكري جورك ذلك لو قلنا لها هبكي لوقة يبصر لها أودها هبكي لوقة يبصر لها خيراتك habkii la isku loo qaadan lahaa nidaamka cadaalad ee dalka habkii doorashooyinka dhici doona loo gali laha sida ay u shaqeynayaan gudiyada madaxa banaan ee doorashooyinka xuduudaha sida wada shaqeyntu u noqonayso ayaa dhanaa halis gashay waxa soo baxay in dawladdu dhexe iyo caalamka ay ku qancisay shaqada inay iyadu leedahay ee iska wadato dalkii loo sameeyay wax la yiraahdo national development plan oo ay san goboladu ay soo war fiican ka hayd maalinta uu marmar intii la yimaado wareysi aan koobnayn intii la yeesho ee la wado waxa kala soo baxay waxyaabo la yiraahdo tubaha oo sectoris ah oo iyadana loogu talagalay in caalamkii loogu gudbiyo baahidaas inay Soomaali qabto deeqahaas markii yimaadaan meel ay ku baxaan la garanayay shirarka isla xisaabtankana ay ka soo baxaan riboro bilyan dollar oo Soomaali loogu deeqo dadka Soomaaliyeedna ay wixii ka arkaanaysan jiray arintaas waxay shaki gelisay dadka Soomaaliyeed annaguna hadaanahay maamulka Puntland waxaan wakiil ka nahay dadka reer Puntland waxa khasab nagu ah wixii aan aragnay inaan la wadaagno si ay iyagu ruuxadooda ay mowqifka ku haboor u qaataan runtii Puntland muddadii hadda ay jirtay waxa ay dood badan ka qabtaa nidaamka dakhliga ama hawlaha soo gala deeqaha dalka soo gala loo qaybiyo oo runtii ay doon weyn ku qabto waxa dhaca hab ay san raali ka ahayn shaqadeeda oo maalinta ugu dambeysa mararka qaar ku dhigay shir ka soo qayb gala la qaybsaday la qoondeeyay go'aanada ka soo baxayna la sii qor inta shirka la tagin taas oo runtii caqabad ku noqotay dalkii inuu wada socdo waxa kamid ah awoodaha dalka uu leeyahay in lagu takrifalay ee ahaa isku dheelitirka iyo wax wad qaybsiga awoodaha habka dalku baanta u dhisan yahay ama hal dowlad dowladaha xubnaha ka hanqoto ama hab beereed ba hanqoto maadaama wali 4.5 kan laga gudbiyo waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya oo runtii ah xadgudub habka nidaamka wax qaybsiga muuqda oo haddana process runtii aad u khaldan oo in la sheego haboon lagu sameeyay waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilood socday sidii gudoomiyaha bangiga loo xul lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay u lahaayeen waxa barer hareer socotay mar la bedelay gudoomiyaha maxkamada sare looma marin process nin baa laga qaaday nin isla heebti ah baa lagu bedelay Puntland waxba kama qabin laakiin gudoomiyaha bangiga dhex marka la soo gaaray waxa la yiri tartan furan loo galo markii ugu horeysay waxa laga leexiyay wadadii saaxayn oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan ee ku soo yimaadaan oo qofka ku haboon uu noqdo waxba kama qabno waxa loo ololeeyay in halkaas si looga bixiyo la yiraahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa ogeedeen ololaha la galay markii taa laga soo gudbay oo la furay oo dadkii reer Puntland ay waxba ka qabin xataa tartankii gale
tartankii markuu soo dhawaaday oo dadkii short listiga ay reer Puntland noqdeen ayaa waxaa la qaatay nin qoladii fittingka sameeyay oo dadka kale xulaysa kamid ah oo aanan ahayn reer Puntland. Iyadan runtii waxay tahay nidaamka habqaybsiga in lagu xadgudbayo waxay ka dhigan tahay in Puntland aan waxba laga weydiinayn awoodaha sare ee dalku leeyahay, sidaasna dalku kuma sii socon karo, saxna ma. Runtii concernadaas aan qabnay marar badan oo horeeto dusha umaan sheegi ka jirin, waxaan ku dadaalnay inaan la wadaagno dadka walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka dowladaha ee deeqbixiyaasha ee Soomaaliya inay hagaagto jecel. Doodaas wax badan ayaan la wadaagnay. Nasiib wanaag, ugu dambeyntii waxaan isla garanay wax kasta oo khaldan in la saxo. Puntland waxay diyaar u tahay haddii wax khaldaman inay wax saxdo, wixii khaldaman inay hore uga socoto. Laakiin waxa aan rabnaa in la xisaabtamo wixii khaldamay haddii la sixi karo la saxo, haddii la sixi waayana khaladkaas uu dib dambe u dhicin. Si taa u dhacdo, waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladaha dowladda dhexe, xubnaha ka ah, iyo wada tashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa laisla gartay maadaama tabashooyin Puntland sida u qabto, si lamid a galmudug ay u qabto, sida lamid a inay Hirshabeelle u qabto, si lamid a Koonfur Galbeed u qabto, si lamid a ay Jubbaland u qabto, haba kala duwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin. Si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga laislana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe, oo shirkii xilligii calamasaarka aan ku baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhan ka qaybaheeda kasoo qayb galaa. Maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo iyo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala arti duwan yahay, waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishan soo socota May labadeeda, ilaa iyo inta uu ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajaynayn inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo, oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan, sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo, oo uusan noqon kii hore la oran jiray golaha amniga qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynayaa inay kasoo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd awoodaha yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas kasoo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladan 2020 inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan, oo annagu aanu aragno in si dhaba looga wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo wadada uu ku socdo oo ah wada khaldan. Sidoo kaleeto muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah, in la ilaaliyo habka wax qaybsiga ku salaysan isfahamka power sharing-ka ah, sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo wadooyinka loo marayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo, nidaamkiisa garsoorka, si dalku uusan u gelin buuq. Waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo dhan waxbaa ka bilbaabin, laakiin waxaa lagu sameeyey wadaleexin. Waxyaabaha kaleeto iyagana aan rajaynayn inay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye, waxaa cad oo Soomaaliya isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhammaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax looga isbeddel ama doorasho ku dhacayso. Doorashadaas lama mid ahayn midii 2004 dhacday, tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009, taasi lama mid ahayn tii 2012 ka dhacday Xamar, taasi lama mid ahayn midii ka dhacday meesha la yiraahdo Muqdisho 2017. Tan soo socota ruuxaddeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysa,
oo muddo kooban oo laba sano ka yar ay hartay iyadana waxay u baahan tahay habkii looga hadli lahaa iyo ciddii ka hadli lahayd